أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلو هذا ورك قلب نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار كم بيلك فرود داور كي قدن بيه وقلب نمي إسنين أخذب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أقرح حوقنا وكدعي مقالد مقدش قار أهان سوق وين بكارها سيدة وكل قرح كلايا كدعي سكول امتحان كلاقا قاضي مقالد بلعب qarax lagu soo xiray gaari nooc aad weynaha raaca ee loo yaqaan hoomeyda ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha goob joogayaal oo la hadlay idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in qaraxaasi lagu soo xiray gaariga oo si gaar ah ugu dhacay qaybta lagu iibiyo daawada ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyadoona dadka joogay suuqa ay jugtiisa maqleen hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi waxaana gaariga la qarxiyay ee hoomeyda uu ahaa mid siday daawo fara badan oo lagu soo raray taas oo uu waday goob lagu iibiyo daawooyinka isla markaasina waxaa gaariga gaaray burbur aad u xoogan ciidamada ka tirsan kuwa booliska dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si dhaqso leh u gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay isla markaasina xiray aagga sidoo kalena halkaasi ka sameeyay baaritaano la xiriira qaraxaasi dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca qaraxyo lagu soo xiro gaadiid iyo kuwo ismiidaamin ahi oo goobo lagu weeraro waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu ka dhacay meel ku dhow isgoyska AX control afgooye Muqdisho kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa caan ku ah in gawaarida ay ku xiraan qaraxyo isla markaasina miinooyin culus ay ku duugaan waddada dhinaceeda isla dhinaca kale qarax ka dhacay iskuul imtixaanka sideedaad ka socday degmada Balcad wararka inaga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta barqadii uu halkaasi ka dhacay qarax culus goob joogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay iskuul imtixaanka fasalka sideedaad uu ka dhacayay meena nooca dhulka la geliyo ayay ahayd waxaana ku dhaawacmay askari ka mid ahaa booliska sugayay ammaanka gaar ahaan ilaalinayay ardayda imtixaanka galaysay ma jirto khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi iyadoo cid sheegatay aysan jirin walow Al-Shabaab ay inta badan weerarada noocan oo kale ay geystaan isla markaasina caan ay ku yihiin ciidamada ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray meesha iskuulka ahayd ee qaraxa ka dhacay baaritaan ayayna sameeyeen si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab markii ay khasaare xoogan gaarsii waayeen gebi ahaanba waa ay ka aamuseen dhinaca kale hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis wada shaqayn la saxiixatay xarunta warbixinta maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay isku weydaarsadaan warbixinada iyo khibradaha isla markaasina mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka dembiyada lacagaha qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta WAM ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay heshiis la gashay Soomaaliya iyadoo ujeedka uu yahay la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada si labada dhinac ay uga wada faa'iidaystaan heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday madaxa hay-adda Imaaraadka Carabta iyo agaasimaha xarunta FRC ee Soomaaliya Aamina Cali heshiiska aan la galnay Soomaaliya waxay dib u soo celinaysaa dadaalada aan ku fududaynayno isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha ee dhinacyada la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada ayuu yiri Ali Faisal heshiiska ayaa imaanaya iyadoo oo weli uu aad u xun yahay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta kadib markii ay dowladda federaalka ay Imaaraadka kala safatay dowladda Qatar oo ay ishayeen bishii Abriil 2018kii dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan 10 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya xiriirka labada dalne uu gaaray meel aad u xun intaasi kadib Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xiriir xoogan la yeelatay musharaxiinta mucaaradka qaar ka mid ahi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa musharaxiinta inta badan waxay ku canaanataa ama ay ku eedaysaa in ay gacansaar leeyihiin waddamo shisheeye oo doonaya in ay dalka Soomaaliya gebi ahaanba dumiyaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah taliyaha ciidanka xogga dalka oo go'doon ku ah baadiyaha Shabeellada Dhexe taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaanka ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka socday howlgal ka dhanaa ururka Al-Shabaab ciidanka dawladda oo ka kala baxay degmooyinka Jowhar iyo Raage Ceelle ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan iyadoo wixii markaasii ka dambeeyay ay Al-Shabaab wadeen abaabul
maamulka weerarka dhanaha ciidanka dawladda sida aan ka soo xiganay saraakiilka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raaga ayaa la qorsheeyay in uu soo baxo Arbacadii, hase yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay diyaariyeen weeraro abaabulan kaasoo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa baajiyay safar kale oo kii Arbacadii iyo Khamiistii ka horreeyay, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen dagaalamayaal, gaadiid qaraxyo laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey, waana sababta oo ilaa iyo hadda taliyaha u jooga baadiyaha shabeellaha dhexe isla markaasina aanan loogin qaabka u soo bixi lahaa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka War Ciise ee duleedka degmada Jowhar, waxay ku dileen Korneel Maxamed Cabdiwaaxid Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay la damacsanaayeen taliyaha xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage. Sidaasi uu ku badbaaday, ciidanka xoogga dalka ayaa todobaadyadii dhowaa xoojiyey howlgallada gobolka shabeellada dhexe, waxaana ka go'an in gobolka laga xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddo badan haystay qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xayiraad xooggan ayaa saaran General Odawa, mana looga qaabka ugu soo bixi lahaa deegaanadaasi. Dhinaca kale, guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan ayaa markii midowga musharaxiinta mucaaradka waxay Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyeen ilaa 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka, iyo qaar siyaasiyiin ah, ama ay ku eedeeyeen in ay dhexdhexaad ahayn. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee Ra'iisul Wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeyntii lasoo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in muddo 8-10 saac gudahood ay ku soo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34-taas qof ee uu guddiga soo gudbiyey. Ilo wareede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha la qorsheeyey in guddiga laga saaray ay markii hore ahaayeen ku dhawaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xooggan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, iyada oo mas-uuliyiin miisaan culus ay ku dhigeen in xubnaha qaarkood loo daayo. Guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ay u shaaciyaan magacyada xubnaha 34 qof ee guddiga laga saaray. Dhinaca kale, xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la sugayaa inay ka falceliyaan go'aanka ay guddiga xaqiijinta ku sii daayeen 33 ka mid ah xubnihii ay cabashada ka keeneen, mana cadda inay aqbali doonaan. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa durbaba ka soo horjeestay arrintaasi. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan 2 maleeshiyo beeleed oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay duleedka deegaanka Baxdo Gaabo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo ay wehlinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug Qaasim Shirdoon Cali ayaa kala qaaday 2 maleeshiyo beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada qaybta 21-aad ee xoogga dalka ayaa la wareegay amniga goobihii lagu dagaalamay oo ay ku yaalaan baraaga la qoday, waxaana aagga lagu dagaalamay ka dhacay kulan la doonayo in xal loogu gaaro colaadda soo noqnoqotay ee deegaanadaasi. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.